runtii garowga caawa aad bay u degan tahay, waa xasiloon tahay, dowladduna si fiican bay ammaanka u suftay. Bilii lasoo dhaafay xoogaa waxaa iska jiray qolooyin cabtooya iyo tuugo yaryar iyo waxaas. Caawa alxamdulilah aad baa dowladdu ammaan sugiddii gacanta ugu qabatay. Dhammaan magaalada dhanna waxaa jooga ciidamada ammaanka. Waxaan hadda ay suuqa Facebook ku qorqorayaan ay leeyihiin weerar baa jira iyo kan iyo waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waa waxay samaysanayaan nimankan bannaanka jooga oo jifida ah oo ay ku raadinayaan suuq. Laakiin garowguna waa degan tahay, xaalkuna waa caadi. Dowladnimaduna waa shaqaynaysaa, baarlamaanku maanta shaqadiisiibuu si caadiya u watay, berina waa usii wadan doonaa, bil dambena waa usii wadan doonaa, ilaa 2 bilood oo dambe haddii loo baahdana waa lagu dari doonaa waqtigu fadhigiisa. Howluhu runtii si qurux badan bay u socdaan. Nimankan maalinta dhaweyta baarlamaanka damcay inay shideeyaan, haddii lagama yeelin waana la tusay awooddoodii, waana la tusay dowladnimada Puntland inaan la haysta laga dhigan karin oo la qabsan karin oo la yeelan karin. Hadda aduu xaaladda hadda waxay ku soo urursay oo laga rabaa madaxweynaha halkan meeshii looga gudbi lahaa inuu jiheeyo ummadda. Way iska caddahay oo dalku dimuqraadiyad buu qaatay, shaqadii dimuqraadiyadduna waa socotaa. 3 degmo maahan, intii kale golayaasha deegaanka waa laga doortay. 3 degmana waxaa la rabaa in la ballamiyo xilliga la qabanayo, sidoo kalena si guud oo rasmiya waxaa la rabaa in dadweynaha loo sheego meesha la aadayo. Marka madaxweynuhu waa khasab inuu aamusnaanta kasoo baxo, shir jaraa'id qabto, sheego jihada la aadayo rasmiga ah, uu sheego golayaasha deegaanka 3 horay xilliga ay dhacayaan, sidoo kalena baarlamaanka, sidoo kalena tan madaxweynaha, habka doorashada lagu gelayo. Hadduusan taas samayn karin ama samaynayn, waa khasab dhinaca kale inuu ku dhawaaqo shir wadatashi. Shirkaas ay iskugu yimaadaan siyaasiyiinta, isimada, dhammaan dadka eliitka oo dhan, waxqabadkiisi uu soo bandhigo, waxa qabsoomay loo soo bandhigo, kabacdina ay ka soo baxda halkaas jihada aan sii aadayno laysla qaatay oo dhammaystiran, ilaa nidaam baan ka gudbaynaa aan kusoo shaqaynayna 20 sano, nidaam kalaan u gudbaynaa. Waxay ku qurxoon tahay marka in xoogaa dadko dhan fursad la siiyo si degan oo dowladnimo ah oo nidaamiya, maaha sida mooryaanta nimankan hadda ay wax ku wadeen. Marka siyaasiyan madaxweynuhu waa guuleystay, hadda shaqsiyan Puntland dowladnimadooda way guuleysatay. Nimankii mooryaantaha siyaasiyanna waa uga adkaaday, militari ahaanna waa uga adkaaday, sumcad ahaanna waa uga adkaaday. Hadda isaga iskugu duba dhacsan tahay, dowladduna kursi dahabay ku fadhida caawa. Laakiin waxaa la rabaa jihayn shacab, shacabku iyo siyaasiyiinta hanka laftigoodu waxba uma cadda. Ma 66 baa la aadi doonaa, ma dimuqraadiyadda lagu sii socon doonaa, waxaasoo dhan marka waxaa kala cadayn doona oo laga rabaa inuu kala cadeeyo. Haykalka ugu sarreeya waa madaxweynaha. Guddiga doorashada hawsha waa u taallaa, baarlamaanku qeyb buu ku leeyahay shaqadan. Laakiin waxa dhan marka laysku soo duubo, madaxweynaha odaygii dalka ah isagaa laga rabaa inuu jiheeyo oo soo baxo. Waana xilligeedii, sababta si uu guushan u sii haysto, shacabka iyo asagu aysan isku arkin, siyaasiyiintan fashilmayna aysan uga faa'iidaysan, waa inuu dadka jiheeyaa oo yiraahda halkaasaa la aadayaa, saasaan u aadaynaa, halkaasaan ka baxaynaa. Ilaan waxa laga hadlayo waa masiirka ummaddaani, wax gaara ma ahan. Aduu taladaas guud aan bixinayna hadda ma ahan. Xaalka Puntland aad buu u fiican yahay, guud ahaan Puntlandna waa ammaan, waa nabadgelyo, noloshu waa kala socotaa, ganacsigu waa kala socdaa. Waxa guud ee Soomaali weyn aan la qabno maahan, wax ku gaara ma jiraan. Hawshan garoowana wixii shalay dhacay oo loo baahnaa inay dhacdo runtii, sababtoo ah waxaa keliya garowa ka harsanaa oo ninkan Jimcaala iyo nimankan ku shaqaysanayay waxay ahayd in intii baarlamaanka la xiro, madaxtooyadana la xiro, furayaashooda lagu wareejiyo, la yidhahdo haye waatana, wax kaloo haray ma jiraan. Wax walba waa soo sameeya, airborka xirteen waa laga tegay, waxaa la yidhi isku dhac ma rabno, hala xaliyo. Dhinaca boosaasba kontrolkeeda xirteen, wax soo gelayaa ma jiray dhahaan, xal baa laga galay. Dhinaca gaalkacya xirteen, xal baa laga galay. Diiwaangelintii bay hor istaageen, xal baa laga galay.
santuuqyadii cod gudbintoodii bay waxay loogu tagay dhaceen aad ogeydeen oo xal laga galay. Haddana doorashadii golayaasha deegaanka oo 33 degmo ahayd baa 3 degmo baraadood looga reebay iyadoo isku dhac laga cararay. Madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisii koobay si aysan iskugu dhicin ciidamadu. Magaalada ammaankeedii baa laga sugi waayay oo tuugadii iyo cabtooydii sidii booliisku ula dagaalami lahaa daraadood baa waxay keentay in laga gabado oo isku dhac laga cararo. Intaa waxaa laga cararay garow weynisna xabadi ka dhicin, in aan dadku isku dhicin, in amniga guud la sugo, in miinnimada la ilaaliyo, in wax walba la xeerinay. Laakiin saacaddii ugu dambeysay baarlamaanka iriddiisi bay soo istaageen. Markaasi xildhibaan walba waxay keeneen in ayagu markuu galayo gudaha baarlamaanka ay afkooda kula hadlaan oo yidhaahdaan haddaad ansixisid dastuurka in wax laga bedelo ma soo bixi doontid ugu, haddaad soo baxdid halkee mari doontaa? Waxaan jawaab cad. Hadda markaasay tagtay dowladnimadii in la difaaco, marka wixii hadda ka dambeeya aan la fiirsan karin. Waa midda midda keentay in gacan la ysku qaado oo dowladdu tilaabo qaado. 20 daqiiqana ma qaadan intii magaalada dhanba looga sifeeyey. Ilaahay mahadiis, caawa bannaankay magaalada ka joogaan. Magaalada ammaankeeduna waa sugan yahay. Dowladduna cid aan dowladda ahayn oo soo geli karta ama ka bixi karta oo ciidana ma jiraan, halkaasaanay kusii soconaysaa. Keliya waxaan ka rabnaa madaxweynuhu hadda inuu soo istaago, jiheeyo dadka oo yidhaahdo doorashadeenna soo socota sidaa iyo sidaa sidaasaan ku galayna, ama uu iskugu yeero dadka eliitkooda dhaqanka iyo siyaasigaba oo yidhaahdo anigu waxaasaan qabtay, halkaasaan wax keenay, ma kusii soconnaa, mise waa hakinaayo teenni baan ku noqonnaa, mise dimuqraadiyadeennaan qaadanaa? Dadku waa dad caqli leh, waa dad damiir leh, waa dad wax raba. Waxay u badan tahay inay halkaa wax ka soo baxaan oo wax qurux badan ka soo baxaan oo la yidhahdo madaxweyne hore u soco, dimuqraadiyadaadi kusii soco, sharciyadna la siiyo. Marka waa ka baxay odayaal, hawshu Puntland halkaasay maraysaa. waa mahadsan tahay Jibriil, aad aad mahadsan tahay. Axmedow, ani xoogaa aad lama socon, yaa gacanta hore u taagay. Nin xasad ah. Asad dalmar baa kuhore. Warmaqal ma jiraa? Horta waxaa leeyahay inta Puntland jiritaankeeda jecel iyo inta naceba Ilaahay haka baqaan kowdhaha oo nabiga ha ku salliyaan calayhi salaatu wasalaam. intaas waxa weeye waa fardu kifaaya. Anigu shaqsi ahaantay waxa weeye caawa garow waa kasoo hadlayaa. Xaaladda garow waa kala degan tahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaa kasoo hadlaya difaacyada waxa weeye dowladdu mid ka mid ah. Nimanka odayaasha waxa weeye soo fadhina kolley ninka la yidhaahdo Jibriil baa waxa weeye soo waxa weeye koobay wixii yihiin iyo waxa weeye inta badan waxa weeye rabshada wadeen. Anigu keliya waxaa ku dari lahaa waxa weeye xalay magaalada garow wixii habeenkii ugu horeysa waxa weeye gudaheed xabadaysa ka dhaceen oo waxa weeye cabtooy iyo tuuga iyo foodaysa ka geysan. Marka waxaa dhihi lahaa run ahaantii saraakiisha howlgalka hogaaminaysa xagga dowladdu waxa weeye rag reer magaalada. Anuu shaqsi ahaantii markaa midigteeda iyo bidixeeda fiiriyana waxa weeye rag reer magaalada baa waxa weeye ku jira. Taana waxa weeye wixii ka tarjumaysaa xaaladda dhabtaa in arrintan aysan ahayn reer magaaleed oo ay tahay shakhsiyaad gaara waxa weeye qaswada. Marka sidaa ula socda xaaladda alxamdulilaahi rabbil caalamiin weye xagga garowe. Marka waxa weeye midna ku darsada xisaabta qorshe ka socon waaye Puntland oo waxa weeye Soomaaliya oo kale daawanaysa u maleynayo inteeda kale inay ka soconayso, haddii dimuqraadiyad noqon lahayd, haddii amni noqon lahayd, haddii xasilooni noqon lahayd, iyo haddii ay noqon lahayd isdhexgal bulsho. Marka ogaada idinku waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan haddii Puntland ay burburto xaaladda Soomaaliya ay ku jirto inay ugu sii siyaadayso. Marka ducada ugu roonaada aana ka baxay. Asadow, aada u mahadsan tahay update-ka aana siisay. Waana ku mahadsan tahay adiga iyo dhalinyarada kula midka ah. Mataqaanaa difaaca Puntland iyo mataqaanaa maxay ahayto iyo sugidda amnigeeda u taagan meel kasta ilaa buuraha dhalinyaro saaran. Qaar dhalinyaro ah oo badan baa saaran, ehel iyo famil baa ku jira. Marka dhammaan horta waxaan halkaa ugu mahadcelinaynaa dhalinyarada reer Puntland, maamulkooda iyo taliskooda, waayo ayagu waxay leeyihiin mudnaan gooni ah. Aad baad u mahadsan tahay walaalle, Allahayn ku xifdiyo. Intiin ka dhaawacmateen Allah u boogadhayo, annaga dhanba naga dhaawacmeen. Intii dhimateen kule labada dhinacba waa ciidankayaga iyo kuwa dhalinyaradayda la khalday, kuwa kalena dhalinyarada qoriga seete la khalday anagu waxba uma qabno. Laakiin ragga yare ee mataqaanaa danleyda baan mar walba kasoo horjeednaa.
محيط وان اغنى هايو دي رير نقاليد ماارك تاي فوضا موضان رير نقاليد دولد صوم بطلان ايغا حضروا ايغا متقان ايساليقوا ايغا متقان اي دفاعي وحو البوء لكن شخصية عدنا قارة لي ايا ارن كاس وضا محيط هاي طويدة كتويز كان كجلو هو متقان اي رير بطلان او متقان اي متقان مرول بطلان ايهور مركيذي امني قاذي متقان اي ليبان تيادا جعلوي اقيهن مداس ووح بطلان قف شخصية ام سياسي وحو قيستو قبيل لو مر دي كرو واي قبيل ده هير بطلان ودم مديسين يهين نبض دو دي هرمر كودي الى الشدان مركة تاسنا واحيت وان قل كانان كاق عدين اينا بيس بيس كان واحا كاق عدين اينا نيسن جرين واح قو نكو ارير نغالين لكن ايهين شخصيات دن لي اه او متاقا ناي دي وحالي متاقا رتيقا ياري رتيقا وين هالكو مرو سانتي سولي يابا ليري ولاشان عبود بها دو كور دمعين ويسبارا وليكتوب بارلمانك ما انتنا عساقي با متاقا ناي ولاشي سبارا ديغان اي يكو حكرو دن لي اه een maxay ahay toy walaa qurxoona asoo madaxweyne Puntland soo noqday sanadkan Puntland soo noqday maanta inuu halka u jeexo wadada Puntland ama dhalinyarada reer Puntland ee ma taqana runtii ku aqliyeystay xiligu madaxweyne aha inuu wadadaas maanta tuso walaa qurxana say waa garan waayay insha Allah ee maxay ahay toy waxa umaleenaya dalmar baa ku xigay dalmar walaal ku soco ee maxay ahay toy ka bacdin Ahmed baa ku xiga iyo yarka ugu qarantay Maxamed Qay Master Qay ana qona ya kore kuwa استراتيجية دي قوية دي إناي سي استاجسو إناي مارتي كحو غيستو ومباي موجينيسا إن قيس إيا نينك اللي يرى هادو هلولي إيا سلطان إن بونتلان وي جرتي أدو دلن بي جرتي وانا جريسا مركا وحبا نقن ميس بودلان حمرنا يدا كمسولة صومالينا يدا كمسولة هدي لاي كوسي مقليا هاي إن ee Soomaaliyana ayada ka masuula to be honest haqiiqdu waa saas weey tan kale waxaan rabaa laba qodob inaan ku soo laabto marka koowaad Puntland waxa la yiraahdaa sanad guuradii 24aad sodon guuradeeda teeramkan hadda soo socda hadii doorasho dhacdo ayuu buuxsami doonaa waxaa la rabaa dawladnimada Puntland inay samagac noqon inay noqoto wax la taaban karo la dadamin karo la arki karo lagu nasan karo lagu raaxaysan karo inay noqoto waay waa inay istaraatiijiyadii ay ku bilaabatay waa inay tatawur xagga nidaamka oo dawladnimada ah oo isdoorashada iyo dimuqraasiyadda waa inay hore ugu socotaa furaheedii koobaadna haddu bilowmay rag hore ay yiri waxay yiraahdeen dani mucaarad baan ku ahaa anigana sidoo kale dani mucaarad baan ku ahaa laakiin dani istaraatiijiyadda maanta uu muujiyay ee dadka dhalinyarada ee aktarka ee majority-ga ee aqoonyahanada ee tirada ugu badan ee population-ka Puntland ama Soomaaliyeed dadka ugu tirada badan ee wax bartay ee nidaam fahamsan ee dawladnimada fahamsan ee aqoonta leh majority kuna koray xasiloonida cabsilaanta iyo magaranaysa xadaarada iyo garacsiga iyo aqoonta iyo diinta iyo maadi intaba dadka ku koray Soomaaliyeed maanta oo aan isbaaro kufsi dil dhac gaajo iyo qax midna maskaxdooda ka madax banaan tahay oo fayow dhulka ay ku nool yihiin Puntland waa dadkaas inay fursad helaan oo ayagii fursad ay helaan oo dadkoodu ugu adeegaan ay helaan oo nidaam ay ayagu leeyihiin ay helaan inay Puntland ka dhalato way Puntland waa in laga gudbaa waa in laga gudbaa nimba isbaara dhigtay iyo nimba reer hebel ah waa in nidaamka si dhab ah ay Puntland uga hirgashaa oo ay istaraatiijiyada wanaagga dawladnimada ee ummada Soomaaliyeed ay hormuudka u yihiin waa inay dhexdoodana waa inay ka muujiyaan afkiri lama rabo waa in la soo afjaraa oo dawladnimada Puntland laba arrimood laga soo afjaraa laba arrimood maxay kow nidaamkii dhowrka oday ahaa oo haddii la ku soo ogol yahay anna igu dhib anna igu shubta ahaa waa in Puntland laga soo afjaraa dawladnimada halis ku tahay
حضارة دي هالوس كتاي ديمقراطية دي هالوس كتاي مدحوين الدني قرشهر وذي وإن شعبك يدن يرى أكثر طمان وإن لا تاقير ويان ولغو تاقيرا محي إن دولة نمدى بنتلان هوري وصي سعطوان وحاسو أرطي حقا دقنك دقنكو مهد بيليهن وإن مهد سيهن عقبات كستا يدب كستا وموقتا إن يبنلان كبت باديان أمبا أي مارك يعني مرجع الله إن النقطة ويكون مهد سيهن وإن كو أمانيهن وإن مدى أي ويدي كونفر مدى أي ويدي وي لكن وإن يسأل الله ياشا أي ديد قرلي علينا قرلي وإلا يمانت ماشا إتاقنتهي قرن كريسا تي أهيد وإن يسأل كسفو من قفكي كسور جيدا ندامك يحسلوني دا يما قرن يسأل دولن نمدا يأمني يديغانك يضلك يضلك كسور جيدا وإن سم دا يسمسيدا كنسر كوكالتو وإن لوغو يواي ننك انتا موريان حمر جوكتا العكس وصيصي ليرو يدا دل oo magaranaysa iskuul ka xir oo wadooyin ka xir oo hadii la ku simo ogol yahay dadkii la oo xabad rid oo qarash lagu soo hubka lagu soo siiyay ninkaas waan ma baahna wuxuu u baahan yahay haduu nool yahay kiidintayna in la aasina magaranaysa lagu gubo mid ka nool la hadeertaan in fursad iyo magaranaysa mowciid iyo waqti loo siiyo inuu arinta ka tirso haduu ka tirso sir waayo gabar iyo wiil aqooyahan iyo shariif iyo sheekh inta leedhiin qof walba wuxuu qaadan kara dhagax iyo quri mid ka wada qaadan kara meesha jooga lagu dareero Puntland hal badbaadiyo furaha iyo dawladnimada iyo magaranaysa istaraatiijiyada Soomaaliya maanta indhahday u tahay dul iyo dad baaday tahay Puntland way taas baa laga xun yahay oo ay ka xun tahay hadii ay ku soo moogol yahay nimanka Mooryaanta oo sideedaba skillska ay leeyihiin ay tahay inay isbaar dhigtaan oo inay dad laayaan oo wixii xamar dawladnimada maalinkii dhawaa dhacdo oo kale ay ku sameeyeen ay rabaan inay marba ka sameeyaan taas bay Puntland marba Puntland marka waa inay neeyeelin dhalinyarada qabyaalada iyo qabiilka iyo qolada iyo deegaanka iyo xurufaysiga ka gudba waa in qofku masaarix leeyahay waa in qofku uu leeyahay mabaadii ah Soomaalinimo dawladnimo istaraatiijiyad masaarix waa in aad leedihiin waa inaad masaarix ku midowdaan masaarixu maxay tahay inaad practice garayso waxa baratay hamigaaga iyo fikirkaaga iyo aqoontaada inaad barat waxna ku noolaato ku ilmo dhasho ilmaha ku dhalaan dhulka meelida dhulkaas aad leedihiin meeli loo carari jiray hadda waa laga soo cararaya waad arkaysaan على العص أو كسر روبات كل كيسية بأمريكا قوة تاجت يوروبا لأن هو تاجت إسكول الذي إسكول كواحد صار وريا ماشى سليد مال كفي عن مجرته وحرم ماشى سئلا إلى الصدو سدى لجوء إلى الصدو لهانا مكو إيمانه يسوع أفسومالي إيو مكو إيمانه يسوع حكو إيمانه يسوع قف ولو بإنا أهرتو نفترض ما بعد ديدا سومالي قدام بني كسرنا يسوع نور كاسونا وار نور سومالي سومالي اللي ما ضاعنا جناسية سلكسية dowladnimadeeda ma garanaysaa waqti galiyay dhaqaale galiyay naf galiyay to be honest marka run inay sheego dhulka kaliya maanta qof kasto Soomaaliya maanta ku hameeyo dhulkaas weey marka waa dhulkaas si fiican loo ilaaliyo dowladnimada la hor istaago waxa soo hartay nidaam sidiisa muxuu yahay maxaa baarlamaanka loo doortay maxaa madaxweynaha loo doortay maxaa hadii ilaahay ku soo gol yahay nidaamkan kareeto xukuumadda maxaa loo doortay inay dadka matalaan dadka inay adeegaan in magaras ar baa loo doortay waxay tahay ninka askariga oo isbaarad ah oo ama aan institution ki kamid ahayn oo aan xilka ahayn oo shala wasiirka isbaarad u dhigaray maxay tahay waa inaad ka gudubtaa budla waa inaad qabiil iyo ka gudubtaa iyo kooxaysi waa in dowladnimada ay practice garay hadalkii waxaan ku soo gabagabeynaya dhalinyaradiina barnaamijkan doorashada golaha deegaanka iyo magaranaysa axsaabta wada idinkana majority ka noqonaya furaha iyo dalkii deegaanka idinka la wareega madaxweynaha iyo dowladda iyo nidaamka ciidankana hala taageero anagu wixii ma garanaysaa kale oo moral support ama social media garabkiina taaganaa nidaamkaana taaganaa nidaamkaana taageerayna de ku faan iyo ku faraxsan garow in dagaal ka socoto nin dollar yani spend gareya wallahi isagaana xalaal ahayn labada meel hadda ku faraxsan garow in saa dagaalka ku socdo ninkii shilin ku baxsha wallahi isagaana xalaal ahayn malay waxa jirta ayantan wax buubooni la dhaw farabadan ba ka socota shaqaaqadii garow ka dhacdana dee wax yar bay iska ahayd 13 daqiiqo lagu soo gabagabeeyay marka ani maxaa ii cadaaday baa idin sheegay ani waxaa ii cadaaday dagaalkii shalay shaqaaqadii shalay in ahayd mid loogu dhawaanayo dowladnimada iyo shacabkii oo maaragtay dowladooda raba u hoggaansan dowladnimada waxa kale oo ay cadaatay maanta iyo shalay markaan dhageystay tuurad space for badan oo dadka ka hadlayeen
إن داد كان هارتيد اللي يراهدو نعيب آدو حقبن لوقابو أنا وجعلين أنا قبيل كهادلين لكن وحنكوسو قبو قبانيا إن أن أورتو رنتو سكوشيرنا داد كان هاد دماغ عدبي وداد كسميي سوماليا ملكستو إجوغان هادا يوروب تاي هادا أمريك تاي أنغا سوماليا مثلنا أنغا أغجرنا بارلمان أنغا أغجرنا دولت هوس أنغا أغجرنا وكالد أنغا أغجرنا إسكول مارك we made them سوماليا أنا سمينا مارك إنا أنغا ما تساس نو غلان أو شقاقير أو كد عادي غروة أينا أي عنان أي ماركتي أي كوويان كفرحان وحاواي ووح أنغا ماركتي أن محالي راه دا ندردر قلينيسا إنان سيفو جيغنانو إنان سومالي أسيطلينو إنان سومالي سمينو إنان سومالي أنغا أي وحنغا مقلان أهو قايمين أولا كعب سنجر أن مدي جددك وكحشون جر وحان إجر هاشيغن ترتيبتا سوماليانا علمكاغا كوفاني عقلكاغا كوفاني دولكاغا كوفاني اول والله وكحشون جير لكن from today وحان غاري ان انا كحشون ان انا قف كرنت اشيغو الهي هدو قبيل كا دغاي اني ما بدل كر قبيلك لكن الهي اني قبيل بو غا دغاي بنت لام بو غا دغاي هرتي بو غا دغاي دول بو اسي وا دغنا ما بدل كر ما بدل كر ولي ماشي سجوغايا ما فهمتي لكن هرتو اسكو شيغنا تاسو حقيده إنا هستو knowledge, capacity, human resources. إنا هستو رول بد وحلب إنا هستا إيدا. هدان أودو هدان ربو إنا أودو دربيا كالي سكرا أي سومال كالي إيسو قلي. مارك هرونتا أسكوشيغن صاحبي عالو. وحباها كحشوني نولوش هذا قفكا تاي سيدا تاي راقني مدى هذا إن قفك بنا آنكا from now هرونتا لوشيغا واي. First هدا إيدي شيغاي دنوا مدحوين عناق عن صوت دوراني shacabka doortay rag maanta la dagaalamayba la dagaalamay qaar kamid ah doortay maxay ula dagaalamayaan waxay ula dagaalamayaan inay berito le ayako bila control aan maaliyada iyo canshuurta laga qaado hooyada tomatada ku gadeysa gaalkacay garow qardho boosaas baran in ay ka jeebkooda gashtaan ay Nairobi ku joogan ay guriyo ku dhistaan ay laba gabdho saddex gabdho afar gabdho ku guursadaan ya bay u doodayaan ma fahantay marka ina ruuto u sheegno waay that's offer waxa rabna inaan u codeyno qofkiin anaga future aad noo sheegay meesha u socono hormarka arno qofka noo sheegay ilaahu ahada nin mahallida magac maraba inaan sheegay qabiilka ugu la yeeso ee Puntlandka ilaahu ku soo jeeda ilaahu hada qofka Soomaaliga ee kasoo qaxay koonfur galbeed ee ku nool garow ama gaalkacay laakiin cilmigiisa aqligiisa ugu hoggaaminay asagaan dooraneyna no more qabiil Puntland dhexdeed Soomaalida kale to haday rabaan inay Puntland ay maartay ay jijibiyan ama ay rabsho ka bilaaban welcome anaga laakiin from now on waxaan taageerina dawladdeen dawladdeen haddii ciidan joogo hadda asaa jooga mandate buu haystaa baarlamaanka ba mandate kisi ayaka doortay asaa wax bedeli kara asaga wax ku dar kara asaga wax codsan kara no more an qof li yiraahdo an qabiil ama oday odayga laftigiisa he's a part of the problem inuu fahmo wax ay tahay bina aadanimada inuu fahmo wax ay tahay an Puntlandnimada inuu fahmo wax ay tahay horumar hadiis odag u fahsanayn uu soo qabiilkiis mooju ku joog ku difaacayo laftigiisu in ruuto loo sheegaa la dhaa adeer waqtigaagu waa dhamaaday dawlad baa soconaysa waxaan rabnaa hal qof iyo hal cod hadaan hoggaaminaysid go school wax soo baro noo imo aqaligaagu wax noogu sheeg maxaa anaga noo diiday inaan runta u ka hadalno dani uu shaqeynaya shintii sabilood dhameysanaya ilaahu u dhahaa 8 January waxaan ku galeena 1/4 waa inaan taageerna taas duusul dhihi karin sidii lagu laabnaaya qofka soo socdo waa in uu marka la yimaada sida u xakameyn lahayn nimankan qoriyaha iska wato generaalada isku sheegay ee jaadka faraha badan ee jahliga ka buuxo qabiilka ka buuxo waa inaan xakameynaa waa inaan ruuto u sheegnaa
واتنماتي no more Somali name Somali صدن سنة دب أردن صدن سنة دب أردن يا عبد الله يوسف يصدن صدح كون أويل وكحولي محل يرى هذا and جرو يو قال كعيو بفيل Somali يكدوجن ما فهمت يا محاكت دفن وحاكت دفن عي وحاكت دفن شلت تلاقيه مركي هوتل كشرايين أو محل ده and مدحونا هذا إيو شيخ شريف لودي ذا إني كتلو فان أيربورك إيه ده هين دني نجلا هذا اللي كان ما فهمتي